مدحونها الدولت قبلت كصومالية جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي وشلي كور خد بدينا يكر فردك استحادة كلها وكلية جبلان أيا هوستا كحريقي إن أن لقبن دورين دور شضح اللي بانا دفات درالكا يدك مدكر بهاري إلا ينتع عيد مدى الدولت اللي حلقة سارة يقبل كقدو ما ملكي دنا نقول ريشين أيو دولت جبلان كان غانيسا ما أنت قبل كي قدو من اللي قري شوابك عنتو كوهيا gobolkii gada maamulkii gobolka gada maanta kulligood kismaayo joogan gudoomiyaha gobolka fadhiya waxa ugu dambeeyay wasiirkii dawladda amniga oo gobolka ka shaqeynayo shaqeeyso ku maqan ka soo tagay gudoomiyashii degmooyinka fadhiya sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto maanta gubernatoraha gobolka gada wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad dawladdii banaan joogay ahayd ياسر عرفات سيدي سيو مرة ميل استاغا وايو عيدا كي لوغو ترقل انو شباب لا دقالامو او هاول قلو او شباب لا دقالامو اني شباب لا دقالامو ان اسكد اي سيستم كي دسناوي ديبو بربورين ايا ما قران ايو وحان واقي كعان كي محمد سياد بركون سيال بولي هيني سيال كي مركو رشي سراكيل با ودك اللو وريكتي saraakiishaasaa loo diray gudoomiyaasha gobollada oo dhan saraakiil baa hariyay degmooyinka ma waxaan ku soo noqonay 69kii oo saraakiil baan hadda waddankii u diray oo ciidan baa qabsanay waa su'aal meesha taala gobolka gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu aag waxaan u malay baar dheeraha ugu dambeysay inta kale gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta halka qof ee mas-uulka kaligii intu baawurkiisa qaato oo balaxaawo ka soo baxo oo uu doolo u tago oo ka sii socdo oo yuu luuq tagay oo isla habeenimada uu ka soo noqonay maanta ma dhacaysaa middaasi ciidankii nabadgelyada ee joogay intii la burburiyey bay qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadoo la isaga dhigay sarkaalkii itoobiyaanka ahay habeennimo labada loo doolo iyo luuq u kala gudbayaa maanta toddoba habeen ku qaadatay oo leh helikobtar ii doona awe amnigii laga shaqaynayay amnigii shalay u ahaa maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilinaa la geeyey deegaanadaasoona weligood ka dhicin sabab inay saameyn ku yeeshaan ba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan waxaa la ii sheegayay hal nin oo foornale baa diiday ugaaskiisii intii loo dacwoodaa la yidhi beri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi waa doolo inaan intaan arrinta gobolka gada isku qabanno arrinta soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waayo caqabad kaley noqotay taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud sidaan uga shaqaynan ka shaqayno midaasaa waxay keentay inaan midda guud ka shaqayno bal waddankaana meesha uu gaadhay aan dib wax isaga weydiino maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sana ka soo wareegtay ilaa hadda dowlad maana dhisin waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno waxaan raadinayaa dadka gobolkan in la isku wado waxaan raadinayaa dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno waxaan raadinayaa waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oo ka wada hadlaan way socon weyday waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya maamulkana waa la dhisi horena waan u soconaynaa wax dambe oon u istaagaynaana ma jirto intaa ka badanna intaa wax ka badanna ma jiitami karayso arrinta Jubbaland haddii markaa ay noqotay filitaan la filayay in barnaamijkan aragti kale iyo laga qaatiyo kuraas iyo noocaas horda waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qofkii damac kale ka lahaa oo dhani doorashada la qabanayo stateka awoodda u leh inuu qabto waa doorasho feer federaala guddiga doorashada la samaynayo waa 11 ay 8 leeyahay stateku uu leeyahay amniga doorashada iyo qabashada iyo meesha lagu qabanayo isagaale haddaan garbaharay tegayno oo lagu qabanayo waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago maamulkii gobolku inuu tago kii degmadu inuu tago wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto
intaas markay dhacdo ay doorasho meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka intaa ka horeysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamulada goolka ku jirin ay kusoo celin doonto. Hadday intaasi dhici weydo, laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inay noo socoto. عبدالهاب أحمد جامعي كل شيء ورقة سان تي في بحسنة جروب أوف كامبريز وهرمود كشركة لها سودة شنتا يدو فينتا بدا عدها اي جيس كافريكا بحسنة جروب وقوك هالي دمان با قلب كان اسمها يا قلب يدا كلا دوان اي بيها سودة شنتا راشنكا قلب يدا يا نوع كستو مشينة دا وحصو ساركا اي تايرة دا قاديد كيرير يكو واوين حدي كستا اي عين كستبا sidoo kale baxsana group of companies waxa uu ku caanyahay oo ka helaysa dhammaan qalabka electronicska gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guriyaha qaybta real estate ka baxsana group ayaa ka helaysa kareynta guriyaha iyo xafiisyada oo casri ah ku xidhnow baxsana group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xiriir telefoonada hoos idin ka muuqda ballanteenu waa baxsana group of companies